بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولاليال وين دهينا يا دبتي ووح لوغو فرحه داليرادا سومالييد اي غوشه وي اي بلارن كسو هيساي goobaha lagu baratamayo ee adduunyadu ay ku loolamaysa cayaaraha kala duwan waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan shacabka iyo madaxda ummadda Soomaaliyeed, kuwa jooga iyo kuwa xilkoodii aan maanta hayna, aan la soconno inay u hambalyeeyeen marka si guud ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumarba waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Waxa aanu sheegaynaa si caddaan ah qodobka labaad, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed meel walbaba ha joogaane isku si inay u dareemeen, inay garteen ummadda Soomaaliyeedna yaa maali jirayay maalinta la yiraahdo, oo arrintu xun tahay weligood waa isu soo kici jireen. Waxaan ila leeyahay mar haddii shacabkii kacay macawisley ciidamadiina ay taakulaynayaan oo garab siinayaan, horaysaanu sheegnay mandeeq korba ku xiran ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumar oo wax kala garanaya, taladoodii waxay ahayd isu dhiiba dowladda. Sidii baana weli la taagan yahay. Waxa aanu sheegaynaa qodobka saddexaad, ififaalaxum aragti xun ayaa waxaad moodaa Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre markii uu geeriyooday ee dalka uu ka baxay, in kacdoonnadii kala duwanaa qaarba niyadoodu waxaan loo baahnay, wax aan boos loo haynin ah, waxayse geeyin ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waayo ma geydo marka aan leeyahay ujeeddadu waa maxay? Awalba ummadda Soomaaliyeed waa isdhex daaqaysay, waa isdhex maraysay, waa isla noolaayeen, dhibaato ma taagnayn, balse waa annagii nidhi nin walbaba isagoo dadkii ku dhex noolaan kara yuusa calanna taaganin, yuusa dhulna xoogin, yuusan asagu waxba sheegan. Waayo ummadda Soomaaliyeed inay wax kala sheegato waa ku doqolnimo, waa ku garasho yari, waa ku xisaabtan yari. Waa anigii u sheegay reer Khatuba dhulkooda ha uga baxeen SNM, waayo sidooda kaleba u kala dhargayaan, sidooda kale ayaa wax uga dhaxeeyaan. Dhulalka kale ee Soomaaliyeed sida Koonfur Galbeed, dhulka ay leeyihiin oo lixda gobol ah, waxaan ayaga ahayn, kuma suntana, ayaga ayaa ku nool, ayaga ayaa jira. Kala qaybintii markii hore la kala qaybiyey dad aan waxba garan, dad doqomo ah, dad aan fikrad fiican lahayn ayaa ka shaqeeyey, laakiin ninku markuu jilicsan yahay, ninku markuu aragti yar yahay, ninku markuusan xisaabtamaynin ayaa laga dhaadhicinayaa. Laakiin dadka waxgaradka ah, rag iyo dumar ee Koonfur Galbeed lixdii gobol weeye, iyagoo saas og baan ku celcelinaa, cid wax kala qaybin karna ma laha. Dhulkana idinkaa iskaleh, Ilaahay baa idin siiyey, Ilaahay wuxuu idin siiyeyna cidna idinkaba qaadi karto.
تو لي قبل سيدي هاوس النقدين وهي تقريبا كلا قايمين تانكيني وربا تقريبا هذا الكيسي قادة ريسار وربا عادو شي شيء هذا الكيسي قادة ريسار وامايا تلياني وحبا ما كلا قايمين كرو مركي كوفر تهي انجريس وحبا ما كلا قايمين كرو مركي وقوي تهي فرنسيس وحبا ما كلا قايمين كرو مركي رير جبوتي تهي وهي رير جبوتي وصومالي SNM wa Somali. Buntulanti wa Somali. Id waxa noo kala qaybin kartaa hay. Ma jirto. Dadku waa wada Somali, dhulka la Somali ba iskale. Isu soo dhaweysta, isku xirma, isjeclaada rag iyo dumarba. Hadalka iyagu marna isma bedelayo. Halkaas uu taagan yahay. Wayo ilaahay muxuu yiri, la in shakartum la azidannakum. هداد يقول شكر دان وإني زايدين أياه السقع أياه ديبا مركة هانتدا السقع أياه ديبا مركة مسكحنا السقع أياه ديبا مركة علمي السقع أياه ديبا مركة دارين كان نقول ركيبان مركة أمدنا صوماليا وهذا قرطي رقي الدمر إلى هاي أفكا كبقوا إياه صومالي ذو هاي استاكوليين هانا إسلح مرين هوري بالوشي أجمي حقنا هالله ياعو حقنا هالله ياعو عد عد كلن أنا على كتاجنا يا أنا جا هالكان له وربك جميسي بعطاي لين سوماليا تاي سومالي نماذج كده أو حن أو حلق أو جوسو أو مير وربك بنحقل قربك صدحان ولا ليالو ابتلويك qabyaaladu ay leedahay runtii maxay ino ka filan Habeel iyo Qabeel baa nooga filan oo isku hooyo iyo isku aabo aha ar ii sheega cidaan isdiriirinin hirab waa isbaabiyeen macerteen waa isbaabiyeen dhulbahante waa isbaabiyeen warqolo aan qolo la diriirin ma jirto qofka doqonka qofka aan wax garadka ahayn ayaa lagu aw kacsadaa waa aw kacsi kaliya hase yeeshee laba hooyo dhashay oo canjeerada la isugu daray ayaa afka isku dhufta qabyaaladii marka sida uu xumeeyay sida uu u dheereeyay ilaahay waa sidaas قبيل والله لشا حق شرعي على الغفيرية شرعي يا دقور سكرتا يا دقور سكرينين يا دحال كاقله يا دحال كاقل هين وحق شرعي انت كالي واجنكو حق سي وعور كعس كدكتون هذا وانقا نري هورانا وشاقني هوي هوي انا مقلي كرينين اساق اساق انا مقلي كرينين daarood daarood baan na maqli karaynin raxan way war meesha ugu wanaagsan ee ugu fiican waa ummadda Soomaaliyeed qaranimadana sidaas ayay ku taagan tahay innakum jacalna shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafu ilaahay muxuu yiri shacbi shacbi maanay ka dhignay iyo qabaa'il marka shacabkii waa maxay waa qabaailadii dowlad bay marka noqdeen wataa marka inaad isaqoonsataan ingiriisku inuu isaqoonsado faransiisku inuu isaqoonsado oo caalamkoo dhan saas loo ogaado soomaalida in la isaqoonsado dowladnimadeeda war wuxuu waa saas soomaalidu maxay tiradaa far keliya fool ba noqdo macnaha qabiil keliya dowlad ma noqon karo waay ujeedadii qasad marka waxaan leenahay waxyaabaha uu hada ee beelta ee doqonimada ah waa cilmi darrada diintii baan la fahmin waxa ay tahay xasidnimada xaqdiga isxoogidda aw ku kacsiga beenta oo dhan waa waxa uu nabi maxamed calayhi asalaatu wasalaam madaxa uu uga ruxay qabyaaladda
naga joojiya marka aan Soomaalinimo isu wada jeclaano qodobka afraad dhammaan maamulada ummadda Soomaaliyeed haddii ay dowladdu toosto haddii ay dowladdu fiicnaato haddii ay waddada saxa ku soo dhacdo waa hubaa shaki igama jiro inaad u garaabaysaa waayo Soomaali Soomaali baa leh sidaas inaad yeelaysaan laakiin intay qalocsan yihiin intay waddada ka dhusan yihiin xariga ku jageeya oo runta u sheega waayo waxaan rabnaa haybadda ummadda Soomaaliyeed inay taagnaato qiimaha ummadda Soomaaliyeed inay taagnaato qabka ummadda Soomaaliyeed inuu taagnaado inta maamulo ah yaan dunjile laydinka helin waa inaad mar walbaba meesha aranka iyo dooga iyo cusubka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u ah waa inay wax ku caadiyaan laakiin anaa idi iyo anaa raba iyo anaa jecel ha ka yeelinina maanta maamulaatihiin dowladda dhexe baarlamaan bay leedahay idinkana baarlamaan baad leedihiin golo wasiire leedahay golo wasiiraad leedihiin sharciga iyo nidaamka inay ilaaliyaan waa danta guud ee ummadda Soomaaliyeed taas waad ku soo dullayn doontaan middeeda kale shakhsiyaad idinku ayda rabin xukun ma qaban karaan ma hayn karaan sababtu waa maxay baarlamaanku muxuu ka dhisan yahay maamuladu ka dhisan yahay mar hadduu maamuladii ka dhisan yahay waa in madaxweynaha maamul walbaba dadka uu rabaahi ay dowladda kuwa xilka hayaa ay yihiin anna iskama hadlaaye waa sharciga sida uu yahay sharciyo qaan baana sharcigu saas weeye anaa iri iyo waa xisbigayga iyo UNB buu ka tirsan yahay iyo maya soomaali oo dhan maamulka maa xisbigiisa ah waa maya waxa weeye dhulka soomaaliyeed qiimaha dadka kacay ay u wada leeyihiin waa mid horumar lagu gaarayo ilaahay idankiina ummadda soomaaliyeed saan horaba u sheegnay barwaaqo laga yaaba ayay gaarayaan insha allah waayo intaas rag iyo dumarba erayada ka soo baxa ayaa baritaan la saarayaa kulli waxa ka soo baxayana waa horumar waa wanaag waa caqli waa fikrad fiican waa hadday culimada tahay waa hadday waxgaradka rag iyo dumar ay tahay qof kasta oo Soomaali ah fikraddaas ayuu nigaxday in ummadda Soomaaliyeed barwaaqo ay gaari doonto oo wali caada ilaa talaa lagu gaaraa wax walba rag tashaday cir waa toli karaantaa kalabadiis ilaahay baa arrimihiisu waxay ku fulaan kun fayakun ahow waana ahaadaa waayo waa last power awooddii ugu dambeysay weeye awoodda ilaahay waa weyntahay hase yeeshee eteenna oo xagga qalinka iyo aqoonta ah ilaahay idankii guul wanaagsan baa lagu gaarayaa waayo talo markii la helo ayaa wax walbaba dhoobaan ayaa wax walbaba kobcaan ayaa wax walbaba cirka isku shareeraan xagga hanaqaadka barwaaqada ilaahay waxaan ka baryayaa caqligiinna iyo garashadiinna ummadda Soomaaliyeed ay rag iyo dumar meel kastoo joogtaanba caqligiinna inuu ilaahayna aan ku mahadnaqano barwaaqada uu na siiyey iyo dhiigayaga iyo dhacaankaya mid ka wada dhigay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.